kulanti wacaro wanaagsada wadayaalidii lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada warwixii naga soo gaadhay geyiga soomaalida dogtay caalamka intiisa kale oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii rabbi idmo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorkaro oo aan idin haynana waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray macalin ay isku magacnoodeen madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xukuumadda Soomaaliland oo ka hadashay arrimo la xidha sixirka iyo sidoo kale baca Axmed Madow ee lagu xiro gawaadhida. Gudoomiyaha jimciyadda Umuli Khayr iyo gudoomiyaha deegaanka Faraweyne oo u kuur galay xaaladda abaaraha. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga ayaa qada sharaf u sameeyay xubno ka mid ah odayaasha gobolka Sool. Waxaa laga deerinayaa xaaladda abaareed ee deegaanka ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon, balse intaynaan u gudbin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, dhammaantiin iyo dhammaantayaba aynu ku wada nasanno qadar xayeysiisa.